قدوميي محكمه السره ايه قرنكا مرحوم دكتور محمود عمر فارح اندبول ايا كو غيريوداي 23كي بشان نوفمبر هوتيل كي او كدغنا مقالدا مقدشو وحانا صلاه جنازه لوغو توكداي مسجد الشهداء حرونتا مدحتويده في الصوماليا وحانا صلاه توجيهي مدحوينها جمهوريه الصوماليا مدن الشيخ شريف شيخ احمد وحانا صلاه داسي كلا قيب غلين قدوميها بارلمانكا مدن شريف حسن شيخ آدن رئيس الوزراء الصومالي مدن محمد عبد الله محمد فرماجو رئيس الوزراء كحجينك أهنا وزيرك أرماه الدبدة مدن محمد عبد الله أومار وزيره حلبانو حبنك سعدي قرصورك إذا ماذا قلبك سيدي مسؤولين كترسن دولتكم الجاركة الصومالية صلاة جنازة كدب وهذا الكوبن ماشي كجيد يي مدحوينها جمهورية الصومالية مدن الشيخ شريف شيخ أحمد السجانة ودعيي مرحوم تديرودي الوزارة كحجينك أهنا وزيرك أرماه الدبدة مدن محمد عبد الله أومار وإسقو كهل لي جناسة كدب أيا شرح قابك وآسك ودعيه سلامتي أيها صلاة جنازة عهد اللجوت كذي قدومي محكمة صار كذب وحلاق هذه قبورها شيخ صوفي وكيا لم مل عن صدا وقفوجين حرمت مدحتوية وحنا الله سيسهر قرنا. aska marxuumka kadib ayaan waxan goota aska kula kulanay qaar ka tirsan eheladii gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee qaranka Soomaaliyeed waxaana eheladaasi kamid ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane xildhibaan maxamed abdullahi omar iyo xildhibaan abdinaasir gaarane maxamed waxaana ugu horeen ka hadlay tacsida marxuumka wasiir omar in la afiyo wixii uu dambi ka galay iyo wixii isla dambi buu idin ka galay intaba in la cafisi iyo saamax loogu duceeyo lana siiyo baan idinka codsanaynaa markaa faatixada inoo mara anigoo ahaa cabdinaasir gaarane maxamed adeerkay aabbahdaadi ka yareedna u ahaa waxaan caddaynayaa in waxaan rabaa cid allaale ciddii dayn ku leh hadday jirto inay aniga ii soo doonato cismaan axmed geedi baalataag oo ah nin qaraabo la ah marxuumka dhintay ee ahaa gudoomiyihii maxkamadda sare doctor maxamuud cumar faarax indhabuur ayaa saxaafadda uga warbixiyey taariikh nololeedka marxuumka 42 wuxuuna ku dhashay tuulada qooney oo ku taala degmada luuq gobolka baay dadkii uu aabihii dhalay ninkii ugu yaraa buu ahaa hooyadii aabihiina markuu dhashay bay labadaba geeriyoodeen sanadkan 2010ka belaahii dhawaa waxaa loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka maxamuud maanta oo tahay bishu 24 ayaanu ku aasnay qabuuraha sheekh suufi tiisina ay noqotay muxuu ifka kaga tagay maxamuud cumar faarax dad labaatan qof gaar ah ayaa wuxuu dhalay waxay sii dhaleen asagu se wuxuu dhalay afar rag iyo Allah uu naxariistay gudoomiyihii maxkamadda sare ee qaranka doctor maxamuud cumar faarax indhabuur ayaa si heer qaran ah loogu aasay magaalada muqdisho iyadoona ay aaskiisa isugu soo baxeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ah iyo dadweyne aad u fara badan kuwaasoo aad uga xuma geeridii naxdinta lahayd ee marxuumka ku timid marxuumka ayaa u geeriyooday xanuun muddooyinkan hayay sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ee مهد محمد شيخ يونيفرسال تي في مقدشو